أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع صبتهاي مع السند كسود وادة ورقة صباحنا ما أعلن سيدة ميديا وا صباحنا ما إسنين أخذ بحساسي حساسي أي نوصو سعود فضلاً نلاتشوك حب حساسي فرماجي روبلي أو أبابولو يدقال كدنها عيدة مدى بدبارة قرن إيا ورقي ودن بيا ياكسو بحا يساسان عرادة دولغة دريميو دولتك مقالة مقدشو إيا دق مدى كاران فرماجي إيا روبلي أيا وحا أي كبلابين وقويق مقدشة قارهان ديغان كاران قرش عصوب أو لوغة هرتاق يو عيدن كبدبادة قرن لبو أو أبابولك ودى ديغانو كميد هاي مقالة مقدشو وزيرك أمنيغا حكومة دحي قارسين تا عبدالله محمد نور صدن جير صدن مليان أو هوري أغميد أها كوحها تاغيرو عيدة مدى بدبادة قرن لكن هادا إيبسلي قدية دي شعبك مقدشو أيام مالين تيدو راد إهيد كاقب غالي كولان لوغا هاد لغي أمان كيو هرمركا ديگ مدى كاران إيه قبلك بنادر أيا شيغي إن دوان أي دولدو بلاوي دونتو هول غالو كردن أحمل ليشياتك هبايسن إيه آن دولدك أمر قادن سيدو هادا كودغي وزيرك أوكو هاد لغي مغا عفرماج إيه رئيز الوزارة روبلا أيا شيغي إن أي مرار بدن سو غارين فريمك يميد مامولك إيه بلشد ديگ مدى كاران أو كعبان أيا أسكر ودا تدرك شعبك كواس أو آن كتير سنين عيدة مدى دولد فدرالك سوماليا وحان إذن حقيقين أيا إن أي نسو غارتي فرينتينا وادن بي إن قف كتير سنين عيدا كقران كأوسوقا تقوري أو بلشد لدحجوغو وحان كييلي لهين وكتشاني دوان وحان كقاري دونا تلاوكو هبون أيو يري وزير كأمنية عبدالله محمد نور صدن جير صدن مليان danka kale umar finish oo isna laga soo diray filo soomaaliya ayaa si loo xalaalaysto dhiga shacabka ku dhaqan degmada kaaran ku eedeeyay shacabka degmadaasi in ay deegaankooda lagu iibiyo maanduuriyaha sida qamrada calaqa ah isla markaasina dhibaato xoogan halkaasi ka jirto waxa uu yiri amni xumada ka jirta degmada kaaran waxa ay sababtay in degmada noqotay suuq maanduuriyaha lagu iibiyo lehna warshado qamri macmal lagu farsameeyo oo aan si sahlan lagu suulin karin ayna leeyihiin ilaalo hubaysan kooxahaasina waxa ay ka awood badan yihiin ciidanka booliiska nabadsugidda iyo maamulka degmada ayuu sii raaciyay hadalkiisa duqa muqdisho cumar finish oo ka dhex hadlaysa filo soomaaliya si kastaba ha ahaatee siyaasiyiin badan ayaa u fasiray dagaalkaasi ay soo qaadeen filo soomaaliya in ay ku ugaarsadaan ciidamada badbaado qaran oo maalmahani dambe laga sheegayay deegaanada dhaca kaaraan isla markaasina halkaasi abaabul xoogan ka wada si kastaba ha ahaatee mar haddii uu roob la jibiyey amarkii midowga musharaxiinta mucaaradka ee ahaa in doorashada la hakiyo asna uu ku dhawaaqay in doorashada la buugsiinayo oo la sii wadayo dhinaca kale golaha midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa sheegay in ay magacaabayaan guddiga qabanqaabada shirweyne dhowaan dhici doono oo ay ka qaybgalayaan bulshada soomaaliyeed si loo badbaadiyo dalka iyo guddiga amniga shirweynaha taasoo ka dhigan in ay abaabulayaan ciidan golaha midowga musharaxiinta mucaaradka oo horey u qaadacay hannaanka ay ku bilaabatay doorashooyinka golaha shacabka ayaa shaaciyeen in ay qaban doonaan shir wadatashi ah oo ay ka soo qaybgalaan sidaan hore u sheegnay bulshada soomaaliyeed war saxaafadeedkan ayaa sidoo kale lagu sheegay in la magacaabi doono laba guddi oo kala ah guddiga qabanqaabada shirweynaha iyo guddiga amniga shirweynaha taas oo macnaheeda tahay in ay samaysanayaan ciidamo u gooni ah oo amniga sugaya xaaladda muqdisho aad ayay u cakaran tahay marka hore walaal aad baa umahadsan tihiin shirkan caalamiga ah lagaga hadlayo arrimaha istaraatiijiyadda communicationka ama warbaahinta ka dhacaya magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ayaana ka soo qayb galnay waxaa shirkan isugu yimi agaasimayaal warfaafineed iyo afhayeeno head of states caalamka oo dhan isaga yimi waxaa ka soo qayb galay in ka badan 30 dowladood agaasimayaashoodii warfaafinta waxaana laga arinsanayay mawaadiic balbalaaran oo ku soo kordhay warbaahinta sidii xal loogu heli lahaa waxba ugu horeeya sidii xal loogu heli lahaa fake newska waxa la yidhaahdo marin habaabinta ah wararka beenta ee been abuurka ah kuwaas oo dhaawac weyn u geystay go'aamadii rasmiga ahaa ee dowladaha iyo dhinaca private-ka ay gaari lahaayeen shirkan wuxuu socon doonaa muddo 2 maalmood ah waxaana lagu eegi doonaa sidii xal loogu heli lahaa arrimaha social media ee cusub kuwaas oo badiba lagu faafiyo warar ay muhiim tahay sidii loo sici lahaa waxaa sidoo kale muhiim ah oo shirkan isaga laftiisa laga wada hadlayaa
sidii dawladuhu ay shacabkooda ama bulshadooda ula hadli lahaayeen ugu soo dhowaan lahaayeen mas-uuliyaddii loo diray inay ka soo baxeen sidii ay ugu soo gudbin lahaayeen bulshooyinkooda waqtiga COVID-19-ka waxaa aada u kala go'ay dowladaha iyo bulshooyinkoodii waxaana halkaa ka faa'iidaystay dadka wararka been abuurka ah faafiya marka waxaa maanta sambuul la isugu yimi oo khubrada maamula xafiisyada dalka adduunka ugu waaweyn dhinaca communication-ka ku saabsan ay isugu yimaadeen inay xal u raadiyaan mushkiladaha caynkaasa shirkan ballaaran ujeedooyinkiisa kolley laba cashuu socon doonaa ujeedooyinkiisa way soo bixi doonaan maalinta berriya halkan waxaa ka soo bixi doonaa warmurtiyeed khubrada halkan isugu timi ay runaantii gaadhay waxaa shirkan madlay oo isla markaana macsuumay dowladdan walaalaha nahay ee turkiga gaar ahaan xafiiska warfaafinta madaxtooyada dalkan oo annaga sidoo kale nagu macsuumay sidaasaan uga soo qayb galnay intii shirkani uu socdo waxaan qiyaasayaa in wax weynaan ka fahmi doono xalna loo heli doono bulshada caalamku siday uga gudbi lahayd mushkiladda fake news-ka iyo waxa ku gadaaman run ahaantii intii uu shirkani socday waxyaaba badan baan ka faa'iidnay gaar ahaan mowduuca ku saabsan sida bulshada iyo dowladdu ay isugu xidhnaan karaan oo xidhiidh ay u samayn karaan mas-uuliyaddii dowladda loo igmaday ma gudatay mise ma ayan gudbin taas waxaa ka jawaabaya sida ay dowladdu xidhiidh ula samayso bulshadeeda waana mowduuca ugu weyn ee run ahaantii laga hadlayay inta shirkan uu socday waxaan si gaara uga mahadnaqayaa macsuumadda uu noo fidiyey walaalkay agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada turkiga mudane fahruddiin alton waa mahadsantihiin.